xuska dhalashada rasuulkeena suubana nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa ka qabsoomtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadda dhalashada Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo ay soo qaban qaabiyeen culummada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawdiinka Ahlu Sunna iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo lug ku dhex marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Johannesburg. Xuska munaasabadda dhalashada Nabi Muxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee oo la xuso sanad kasta 12-ka bisha Rabiicul Awal ee taariikhda Hijriyada ayaa lagu weynayaa sunnaha iyo weliba jacaylka Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaana maadaasha xuska dhalashada Nabi Muxamed laga soo jeediyey muxaadarooyin iyo siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaa dhintay mar uu dhintay duluuni calaa qabrihi wasallam, qabrigiisa tusiimiga. Markaasuu qabrigiisa dul tago, markaasuu u duceeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana yatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisu waa barbaaray. Kutub siirada waxay qorayaan marka jihaadka laga yimaado markii lasoo bixi tago, waxuu dhahayaye hebel ma jooga, hebel aaway, hebel aaway. Yacni dadkiisii inuu soo laabto rabaa, dadkiisii midmid u baaraamigo Nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiisii midmid u baara calayhi salaatu wasalaam waayahay. Wayucdi kulla julasaaihi nasiibahu, nin qof kastoo la fadhiyo nasiibkiisu sii haya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta waa xaq dhowraya Nabigu. Walaa yaxsibu jaliisuhu anna axadan akramu calayhi minhu. Qofka la fadhiyo wuxuu dhahaya qofka ugu karaamaha badan adiga waayo oo meesha fadhiya maanta, oo meesha fadhiya. Wa kaana daa'ima albishri, wuxuu ahay Nabi wajigiisu markaas iska furfuran yahay. Daa'ima albishri, sahla alkhuluq, dabeecad sahlan oo fudud uu Nabigu lahay calayhi salaatu wasalaam. Layin aljaanib, dhinaciisu Nabiga waa jilacsanaya. Acdabu cinda allaahi min xurmatik, qofka muslimka ee mu'minka xurmadiisa ilaahay agtiisa kaaga weyna badan adiga oo qofka muslimka ka xurma badan kacbada. Xadiidkaas maadaama ay aayaddu ku soo degtay shacaa'irtaas, Nabiguna uu sidaa yidhi, waa min baabi awlaa in loo deliishado xurmada muslimiinta. Aayadda saas uu soo deliishado, maxaad u malay, wa ayu shacaa'irin acdamu min buruuzi nabiy sallallahu alayhi wasallam. Marka shacaa'irta ka weyn ee maanta isu sheegi lahayn, ee ka sheekayn lahayn, ee isugu imaan lahayn nabiga soo bixitaankiisa maxay tahay? Ilaa dunidaan dhan baa raxmad ilaahi subxaanahu watacaala sababkiisa ugu camiray. Waxaa la isaga baahayaa marka walaalayaal, shacaa'irtan wanaagsan ee culimmadii loo soo bilowday ee ilaa hadda soo socotay inaan ku faraadkana loo baahan yahay. Muxtafiliintu marka waxay mar labaad ka garnaqsanayaan maaniciinta. Maaniciintu markay noo imaadeen ee mawliid la diiday goorma ugu horreysa, waxaa ugu horreysa kun sagaal awlaadoodii iyo qaraabadoodii iyo yacni maxaa buu hayaa. Laakiin nin sheekhiisa buu dilayaa. Marka dacwadu waxaa la rabaa dariiqa saxa, marka ugu aamuyo Ilaahay baa oranaya dadku waxaad ugu yeertaa wadada toosan ugu yeer. Qur'aanka ugu yeertaa faatixadan ku tukar markasta, ihdina siraada almustaqiim baa laleeyay. Ilaahayow wadada toosan nagu hanuuni, wadadu tee weeye siraada aladiina ancamta calayhim, dadka macnaha aad u nicmaysay oo min annabiyiina waasidiiqiina washuhaadaay waxaasumaagfiqa dadkaas toostoosan wadadoodii ilaahay nagu hanuuni, saas mooyaan. Marka dacwada dadka in dacwada loogu yeero oo xaqa loogu yeero oo kuwa gaalada halka waxaa taala tijaaratan la tamur, saabigaad waxaa taala tijaaratan lan tamur, tijaara khasaare lahayn. Waxaan dhex joognaa caalam dhan oo kufaara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii hal qof mataqaanaa soo hanuuniya wuxuu leeyahay ajar weyn, wuxuu leeyahay waxaa la yidhi xubab xumar u xoreynaya. Haddaad qof ilaahay kugu soo hanuuniyo, laa hadiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo la hadlaya sida cali wuxuu ku yidhi, hal qof ilaahay kugu soo hanuuniyo wuxuu ka khayr badan yahay geela guduudan. Dhagi geelada waa yaqaanaane, geela markuu 9 bilood 10 bilood uu ilmaha sido xashwe guduudato way caysha xumur baa layaa. Marka ninka geela leh ugu lexa jecla badan yahay
مرجع فوجيس كلي ياهو وعشو أيتنا عضو صلنا كمان داقي سيديرت داقي فوجي داقي أنت على نوجين ما تقالنا أي عيشو وجوده تعرف عمر بالي أمريكا وأمريكا نيجي جيل عليه الصلاة والسلام يسفي عن وحنا الدفاع بدن وحبدن وقت دفاع النبي عليه الصلاة والسلام نبي مركا مركا وشان إلا بعد لبي تمسنا أوجاري وأوكتين وعو هذا مركا سي تجارة أو شام أيو هذا تجارة شام مركا هذا نين مركا سي أو راهبة أو مركا سي بصيرة بحيرة نين آيا مركا سي أركي مركا سو حويري نكان أبيسة يا واي مركا سو عبد المطلب حويري أنيا أبيسة ما دع كرتو نيا أبيس إنه نوليا سيدا كتابة أنكوها إنه أو كتبت ورا أنكوها إنه نكان أبيس إنه نوليا ما دع كرتو رنت إيشك مركا سو حويري أدير كيس أيام آه مركا سو حويري ها وحويري ninkan xunu gaan hadda u jeedo na magaaladan kana yahuud iyo sindin wax u gaarsiinini dhulki aan ka keentay xaramka ay ku noo mardama dhulka hageyno la wuxuu yiri inuu aakhiru inuu nabiyuu aakhiru zaman ninkan nabiga aakhiru zamanka ah oo la soo saari doono waaye wuxuu yiri marka dhulkiisa ku celi marka uu ku soo celiyay marka uu ku soo celiyay nawaas ka joogay nabiga 22 sano markii uu gaaray oo mar labaad markaasii oo wuxuu aad dhulka saamu aad laakiin tijaaro ayuu aad tijaaradii marka oo uu aad nabiga cali sallam wuxuu shaqeyn jiray oo markaasii u dirsatay khadiija binti khuwaylid oo markii dambe uu guursan doono ayaa asiga iyo maysara nin liiraa isku dirtay markaasii tijaaradii markii meeshii aadeen ayay dib u keentay markii nabiga cali sallam wuxuu u keenay markaasii faa'iido weyn ee wuligeed ay san akin markii saas ay dhacday ayaa markaasii khadiija waxay ka dalbatay nabiga guur ayay ka dalbatay laakiin si toos u maysan abaarine waxay gabar unaysa la dhigi jiray ayaa markaasii u martay saaxiibey Cabdi Rashiid Hussein Karash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Konfur Afrika Johannesburg.